waxa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska jaaliyadaha ka dhisan Soomaaliya maamul goboleedyada ka dhisan Soomaaliya jaaliyadda Galmudug ay caawa halkan isugu yimaadeen kulan taageero ah oo ay ku taageerayaan jaaliyadda Galmudug ee Soomaaliya kulankaas oo ah ayagoo taageerada soo muujinaya madaxweyne Axmed Ducaale Geel Laxaaf iyo ra'iisul wasaare Sheekh Axmed Shaakir go'aankii ay ka soo saareen xilliga doorashada ee la qaban doono dalka Soomaaliya gaar ahaan maamul goboleedka Galmudug baaqaas ayiraadiisa ayaa caawa jaaliyadda Galmudug ee waddanka Ingiriiska iyo maamul goboleedyada Soomaaliya ka dhisan si toos ah ugu ayideen barnaamijkaas aan caawa u joognaa ummada Soomaaliyeed ee caawa halkan isugu timidna aad ayaan uga mahadcelinaynaa waxaan rabaa inaan caawa mikrofoonka hadda ugu soo dhaweeyaan wakiilka jaaliyadda Galmudug ee waddanka Ingiriiska oo ku hadli doona gudoomiyaha gudiga qabanqaabada ee shirkan caawa taageerada ayidaada aan ku taageerayno madaxda dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geel Laxaaf oo aan aad u jecelnahay iyo Sheekh Axmed Shaakir ku soo dhawow saaxiib xushu waxa ogtihiin xaaladda Soomaaliya ka jirta say tahay waxa ogtihiin xilligii oo la wareegay Axmed Ducaale Geel Laxaaf madaxweynaha ee maamulkeena Galmudug maalintii uu la wareegay xilka ilaa iyo maanta waxa ogtihiin jilaafooyinka iyo dhibaatooyinka ay ku haysa dawladda dhexe waxa ogtihiin maamulka Koonfur Galbeed dibki loo geystay iyo dhigi ku daatay kursiga la keenay madaxweynaha hadda joogo oo maqaarsaarka ah tiyo kale iyo ka badan waxa la damacay maamulkeena in lagu sameeyo maamulkeena Galmudug waa jariix dhaawac adag yaa ka dhex jiray waa ogtihiin maamulkan intuuna imaanin magaalada Gaalkacay waxay ahayd laba daan oo aan isu gelin oo dagaasho 48 saac wuxuu ku guuleystay inuu la heshiiyo maamulka Puntland deris wanaag iyo dowlad wanaag iyo walaaltinimo inay dhexdeeda mataqaana ay ka abuurto markii uu imaaday Axmed Ducaale Geel Laxaaf waxaan naga maqnaa xilligii la abuuray madaxweynahaas maamulkii Ahlu Sunna wal Jamaaca oran jiray oo jooga caasimadda Galmudug Dhuusamareeb oo gacanta ka maqnaa oo aad ogtihiin si ku meel gaar inay uga shaqeynaysay degmada ama magaalada mataqaana leedahay Cadaado maamulka Axmed Ducaale Geel Laxaaf wuxuu ku guuleystay inuu la heshiiyo Ahlu Sunna wal Jamaaca kuna soo daro maamulka waa ogtihiin in xukuumadda loo magacaabay ayadoo la sameynayo awood qaybsi gudoomiyaha Ahlu Sunna wal Jamaaca Mudane Shaakir waa ogtihiin heshiiska lagu soo gaaray Jabuuti iyo in lagu daray xubno cusub baarlamaanka maamulkii halkaas la rabay inuu ku xoogeysto dawladda waxay bilaawday dhexe inay weeqdo awooddeedii oo cadaadana qalalaas laga abuuro madaxweynaha la keeno maalin walbana wax cusubna loo sheego hadda waxay leeyihiin waxaa dhacaysa doorasho maalin heblo waxaa dhacaysa doorasho maalin heblo waxaa dhacaysa doorasho maalin heblo jaaliyadda iyo shacabka oo dhan aad ay ugu wareersanayaan muddooyinkan oo dhan laakiin maalin dhaweeyto waxaa gooyay oo jaan gooyay doorashada iyo qaabkeeda iyo waxa oo dhan oo sheegay heshiiska oo soo bilaabay gogosha oo dhagax Ismaaciil Umar Geelle madaxweynaha Jabuuti oo lagu ansixiyay xamar ee madaxtooyada Villa Soomaaliya madaxweynahan uu goobjoog ka ahaa in damji oo dhacay isku darsan dowladdan ay weynaatay laga bilaabo taariikhdaasna ay bilaabanayso muddo howleedkeedii ama maamulkeedii marka caa waxaan isugu imaan inaan taageerno madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ama xukuumadda mas'uulkeeda Shaakir qowlka ay soo saaray inaan taageerno waxaan rabnaa inaan u sheegno dowladda inayna hanjabinin shacabka Galmudug horumarkooda iyo noloshooda dadka ayaga sameysan karaan waxa ay rabaan looma sameyn karo rabitaanka shacabkaana wax walba ka weyn marka inay qiimeeyaan rabitaanka shacabka ayna isku dayin inay carqalado iyo qalaas ka muujiso dhigna ay ku daadisaa shacabka dhexdooda barnaamijkeena si wadanayna walaalaha uu waa waqtiga ay la beeqaamiyeen waxaan rabaa Xasan Cilmi Kaarshe inaan ku soo dhaweeyo markaa aad iyo aad baan waxaan kaga mahadcelinahay sida sharafta badan oo aad uga soo qayb gashay oo u soo ajiibteen arinka oo taageeraya maamul goboleedka Galmudug aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa Ilaahay weyna ka sokow shanta maamul goboleed oo nagu ixtiraamtay oo ka soo qayb gashay
kumartiqaad kaan kagu martiqaanay xafladan taageerada ah aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxa taas sumad ay u tahay gogoshii Kismaayo lagu dhigay oo dadku asagoo kala qoqoban ay ku bahoobeen shanta maamul goboleed halkaas waxa ka unkamay midnimo Soomaaliyeed. Wayna muuqataa maadaama ay isku sharci yihiin, isku ood ay yihiin, isku ujeeddo ay yihiin in ay istaageeraan oo ay taageeraan ummadda Soomaaliyeed. Wax yar weeye waxa hadda fiilo Soomaaliya ku haray, laakiin xoogga Soomaaliyeed waxa matalahaya maamul goboleedyada. Arrintaa waxaa looga gudbay oo looga guuleystay in la kala qoqobo oo magacyo naloo kala bixiyo oo la isku geli waayo. Ilaahay mahadiya ka gaadho gogoshii Kismaayood yaa derbigaas jabisay. Ayadana waan ugu mahadcelinaynaa ciddii soo agaasintay kuna marti qaaday maamul goboleedyada oo caqligaas keentay. Intaas markaan uga gudbo midnimadii Soomaaliya, waxaan aad iyo aad u taageeraynaa golihii wasiirada ee galmudug istay go'aankii maalintii dhaweyd oo ay soo saareen oo runtii dad badani uu ku baahi baxay walaahowgii iyo shakigii iyo wixii la qabay iyo fadhi ku dirirkiina soo afjaray, taas oo ahayd lama yaqaan galmudug. Mar waxay yidhaahdeen Maarso, marna waxaa la yidhi Juun, mar waxaa la yidhi Juulaay, meel loo raaca la garan waayey. Arrinkaasi wuxuu ku soo dhammaaday wax la yaqaan oo aan maanta difaacan karno oo aan ku naanloon karno oo aan kula xisaabtami karno xukuumadda hadda joogta oo uu hoggaaminayo mudane Axmed Ducaale Geella Xaaf. Waa wax la yaqaan oo cayiman oo xisaabteeda la weeye oo la higsanayo. Waxaan leenahay marka dowladda federaalka ah garowga hadba maalin wiil inta dhabarka laga soo taabto la leeyahay waxaa tiraahdaa maalin hebla doorasha dhacaysa in qabiil galmudug loo kala saaro ummaddu waxay lowsan tahay maaha, midaan iloobi doonana maaha. In jibis jibis la iskugu diro jawaabteeda iyo dunuubteeda adduunkana waan gaarsiinaynaa. Soomaali weynna markhaati baan uga dhigaynaa. Xeraale hadda waxa ka socda iyo dhibaatada ka dhacaysa waa wax ay ka dambayso fiila Soomaaliya weeye, waa wax la wada ogyahay. Isbaarooyinka meelo badan yaalla oo la isku marin laayahay oo jahwareerka keenay waxa wada fiila Soomaaliya weeye. Waxay Soomaalidu tiraahdaa marka wadaan reerkeedii gabtay reer kale ma kalkaasho. Reer galmudugow labada nin oo madaxda noo ah oo aan dooranay oo aan u sacabtunay maantay waxa xamar ka dhacaya indhihiinaad ku haysaan. Intan noo soo gurmadaan dowlad noo dhismahayaan namana dumin karaan haddaan annagu caqliga iyaga isku dumin. Kaalintoodii bay gabeen, midayntii Soomaaliyay gabeen, xamar difaaciisii bay gabeen, fiiladii bay caawa inta isku aamini waayeen bay waxay ku jiraan muxuu ahaa xalane iyo muxuu ahaa Amisoonba caawa marti loo yah wixii ciidan Soomaali la lahaa. Waxaan rabaa inaad hadda ila soo dhaweysaan wakiilka jaaliyadda Jubbaland ee waddanka Ingiriiska Cabdirashiid Daahir. Dhammaan waan idin salaamayaa jaaliyadda. Waxaan horta marka hore mahadis ka leh Ilaahayga caawa inoo suurageliyey inaan isugu nimaadno muxuu ahaa goobtan quruxda badan oo ay nagu marti qaadeen ama nagu soo dhaweeyeen jaaliyadda galmudug. Intaa markaan ka gudbo waxaan rabaa inaan saddex qodob oo kooban halkan caawa anigu aan ka soo jeediyo. Kow, munaasabadan caawa aan isugu nimid waxay ku saabsan tahay inkastoo aan ka xumahay caawa erega yacna aan halkan ugu nimid oo aan islahaa mar hore laga gudbay inaan dhowr sano kadib haddana ku soo noqono muxuu ahaa Muqdisho xukuumadda ka jirta yaa galmudug u yeerinaysa in muxuu halka iyadu ay uga samaysa maamul aanaad iyaad uga xumahay
هدنا وحن ربعينا هلك كسيو تشيديو وحن آد يادو تاجر سنهاي سكالي اللابا ماذا حدا قل مدوك قليس شعبك قليس محوا وزير ردا وانك ايقاتين او كسليسن من ديتك اوليهي مامولك قل مدوك ان ايسن تشري دونين عيد تابان كرتا إلا لغا غاريو حلق اللوغو تلقالي او يواي قوان سدين ما اها وحكاليو او كو كوبان قل مدوك ما اها صوماليا وحا كتشرا سادو اكتيهين مامولا بادن با كتشرا arintani kuma dhicin oo kaliya galmudug maamulo badan baa oga horeeyay maamulka hadda anigu caawo codkiisa aan ku hadlayo oo Jubaland waad ogtiin xukuumadda hadda maanta jirta waxyaabaha ay soo kala mareen waad ogtiin dhinaca marka laga fiiriyo waxay kaga gudbeen isku duumni shacabka reer Jubaland oo hal meel uga soo wada jeesay arintay ila kaga gudbeen waxaan rajaynayaa si aad ogtiin bisha agoos bay dhacaysa muxuu ahaa doorashada Jubaland waxaan idinku bishaareynayaa jidkii ay mareen maamuladii ka horeeyay sida Puntland oo kale inay mari doonto iyadu waxaan uga digayaa marka maamulka muxuu aha galmudug shacabka galmudug madaxda galmudug in ay san marin jidka ka duwan oo ay maraan iyaga oo mid ah oo midaysan in iyaguna mandate-kooda xilliga la gaaro waxaan maleynayaa 2022 gamya sawno maleenay waa saddex sano kadib inay xilligooda saa u jiraan inta ka horaysana ay ku wada shaqeeyaan muxuu ah minimo iyo walaaltinimo aan qodobkayga labaad waayahan waxaa jiray saad ogtiinba qaraxyo isdaba joog oo hadda ka hor aan looga baranin Muqdisho waxa laga yaabaa labadii bilood ama saddexdii bilood ama sanadkii hal mar inuu qaraxyo u dhici jireen laakiin hadda maanta waxa la media u dambeeyay ka la sii wadaa leeyahay maanta Muqdisho si aan u ognahay waxaa ka dhacay lix qarax sida la igu sheegay waxaan oga tacsiyeynayaa si aad iyo aad aan aad iyo aad uga xumahay dadkii ku dhintay qaraxyada iyada aad iyo aad baan oga tacsiyeynayaa waxaan leeyahay gacan ka xaq daran baa dishay Ilaahay jana firdowsa ka waraabiyo intii dhaawaca muxuu ku noqotayna Ilaahay hooga booga dhayo ayaan iyadana leeyahay waxaa kamid ahaa meesha maanta aan marayno hal nin oo xildhibaan ahaa ama wasiir ku xigeen ahaa oo ka soo jeeday Jubaland baa halka ku dhintay waxaa loogu tagay xafiiskiisa macnaheedu marka waxa weeyd halka idinka cad nin xafiiskiisa lagu dilay wax yaala oo nabad ah iyo wax dowladu meesha ka jirtaa ba yaraatee inaysan jirin marka taas saaxiibadaydi igoo horeeyay oo Xasan kamid ahaa baa maray waxaan leeyahay maamuladu ha u istaagaan shacabka Soomaaliyeedna ha u istaagaan inay iyagu isdifaacaan oo ay ka tashadaan aayahooda dhinaca siyaasadda oo qodobkayga saddexaada waxaad moodaa Soomaaliya waxyaabo badan bay soo martay marka dhabta laga hadlo waxa xaqiiqo ah Xasan hadda uu maray nimanka hadda maamul goboleedada jooga hadda ka horreyn badan afkooda aan ka maqalay niman waddanka banaanka uga baxay ma ah waa niman og Soomaaliya waxay soo martay waa niman og dhibka iyo rafaadka Soomaaliya muxuu ahaa ay ku jirto waa niman ka turjumaya qaabkii Soomaaliya looga saari lahaa waxyaabaha ay ku jirto waxaan leeyahay isku duumnida saaxiibaday ay ka sheekeyeen oo halkan caawa aan isugu nimid waxaan leenahay dawladda federaalka lagama sugeynin ama loogama fadhiin caawa oo ay ii muuqato inaysan Soomaaliya dawladda ka jirin in halka ay Soomaaliya caawa ay isugu soo biyo dhuratay wax laga sugeeyaa ama looga fadhiyay ma aha waxaan dhihi karaa marka waa xaqiiqa maamul goboleedyadu waxaan ka shaqeynay inay isku duumaan waxaan ka shaqeynay inay la shaqeeyaan Soomaalida waxaan ka shaqeynay inay xitaa dawladda federaalka la shaqeeyaan laakiin nasiib darro waxa dhici weeyday dawladdu inay kasban weeyday wanaagii iyo wada shaqeynta maamuladu xaqooda ka timid ee shacabka umada Soomaaliyeed inay dawladdi federaalkeed ay garan weeyday waa nasiib darro waxaan dhigi karnaa marka oo hadalkayga aan ku soo gabagabeynayaa shir maali dhaweed ka dhacay Kismaayo oo ay isugu yimaadeen inta badan dawladda federaalka oo aad la socoteen oo hoggaaminayay muxuu ahaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre sida idaacadahan kala soconay shirkaas isaga ah waxa ka soo baxay in la isugu yimaado xamar kadibna isugu guuro shirkii garowe oo dhici lahaa 20 bisha Maajo hadda aan soo dhaafnay sida saaxiibkay Xasan sheegay waxaan leeyahay
maamul goboleedyada mar labaad cid sugaya maanta ma jirto cid aad sugtaan oo wax laga sugaa ma jirto waa in si degdeg ah waa message aan dirayno wey waa in si degdeg ah la isugu yeero waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo aqoonyahaniinta dadka soomaaliyeed si loo badbaadiyo dadka shacabka ee maalin walba lagu gumaadayo caasimadda soomaaliya aad iyo aad baad u mahadsantahay wakiilka jubbaland ee waddanka ingiriiska cabdirashiid daahir haddana waxaan rabaa inaad ila soo dhaweysaan wakiilka jaaliyadda puntland ee waddanka ingiriiska cali daahir said ku soo dhow marka ehel israadinayo ishelay baynu nahay isalkan waxaa keenay madaxweyneheena sharafta leh axmed ducaale xaaf waxaaba tilmaanta ugu horeysaba ah anigoo magaaladan joogay oo galmudug ay madaxweyneyaal isbedelay lahayd ayaan markii ugu horreysay aad aragteen wejigeygu in yar baa idinka taqaanaan umalaynayaa saan umalaynayo ragga qaar waa yaqaanaa laakiin kolay gabdhuhii ma yaqaaniin intooda badan saan ka garanayo ehelo maxaa i keenay oo caawa anoo hilaalsan oo ehelnimadayda iyo walaalnimadayda iyo wanaaggeyga wata aan galmudug u soo aaday waxaa i keenay galmudug oo dhisanta oo maamulka galmudug uu macno sameeyo soomaalina dan baa ugu jirta puntlandna gaar ahaan dan baa ugu jirta shidadoodaan ka raysanaya markaan ugu yaraahay sharkin shidadi waa ku khasbanahay mar khasab xataa dagaal inaan la galo oo wax la dhiso anaa nafsadayda ku badbaadinaya waray la idraaya annaga ragga kow adeer waxa weeyaan galmudug waxa weeyaan u samareeb bay fadhiday walaad iyo gruub baa wax dhisay xoogeedii waa kala maqnaa caabud waaq iyo brambal bay fadhiday gruub kalea fadhiyey cadaaday fadhiyey gaalkacyaaku waxbad nagala daalahayeen oo naftina ugu qabatay ma garanaysaan war waxaasoo dhan baa inta nin u yimid bu wuxuu yi warba dhiga waraynu isu nimaadno waraynu isu nimaadno oo cududdeenna midayno oo wax noqonno oo walaalahan wax la qabsanno oo soomaali wax tarno oo dal noqonno iyo dad arrintaasi waxaan anugu isoran lahaa shahaado ayaa lagu bixiyaa abaal baa loogu hayaa qofkii sameeya macnade nasiib darro dagaal baa ninkii guulaystay wuxuu istaahilay oo keliya in lala diriro oo dagaal lagu qaado waray in la ibilaayo annaga aragnay war qofkii guulaystay qofkii guulaystay oo aan maanta heli lahaa wuxuu helay dagaal adeer taasi xaq ma ahan jid ma ahan ma qabato meesha taataasaan horta ka leeyahay waana sababta xaaf aan u siinay kabaqidda aan ka baqaynay shiddadiisa ka sokow iyo waxqabadkiisa ka sokow dadnimadiisa iyo qiimayntiisa aan u siinay haddaan puntland nahay shahaado sharafta kow aad baan waxaan ugu ammaanayaa sheekh shaakir iyo ahlusunna waljamaaca qaadashadii nabadda ay qaateen waxaan sidoo kale ammaanayaa dadka reer cadaado oo sharaf iyo karaamo iyo dhismihii galmudug oo galmudugta maanta jidhay ka horreysay asaasay oo isu keenay oo waqti uga baxay oo sharaf ku lahaa billaa caley kow waajib weeyaan in lagu ammaano qofku ammaanta uu leeyahay salla calaa nebi laakiin gadaal bay ka biyeen ciyaartiiyo maxaa dhacay see wax u jiraan adeerayaal waxaan leenahay ciyaarta horay soo fadhiista ka daaya gadaal sacabka ah kow baasta iyo bariis iyo baan maqlahaya iyo sonkor waryaha muslimiin walaalkaa ma maqla mise been bay ahayd run bay ahayd fine waxaan marka taa uga gudbayaa
dastuurka galmudug oo aanu xogaa yar baan ka akhriyay waxaan moodayay inuu leeyahay aan 2017 madaxweynihii la doortay inuu 4 sano lahaa mise madaxweynaha waxa jira 2 sano la doorto galmudug aanu 4 sano moodayay waxaan moodayay madaxweynaha ku xigeenkan 4 sano inay ahayd hadii madaxweynuhu dhinto ama isacsilo in madaxweynuhu ku xigeenku sii wadayo ilaa laga dooranayo madaxweynaha baa bisra ku jirtay saas warsaas Soomaaliyeen hadda sida haday ahayd hadda waxaan u maleynayaa 3 sano u harsan Soomaahan mid hadda uu sheegayay ninkii la yiraahdo walaalkay magacaysi waa ilaawade salaasid waxaaba ka sokeysaba 3 sanaba u hadhay fine madaxweynuhu ku xigeenki in loo daayo afbay ahayd oo dhameeyo 2 sano hadii madaxweynaha la doortay in 4 sano inuu sharciigu ku yahayna af la yaqaan weeye laakiin waxa mucjisa noqonaya madaxweynaha ku xigeenkiina waa waxa la organize gareeyay guddiga diyaar garaynta madaxweynaha in la doorto si sharciigu qabay then markaa kadibna waxa la sameeyay madaxweynaha la doortay waxa la 2 sano kaliya leedahay waxa ka sharci uga taala ma galmudug baa waxa sharcigaas 2 sano haysta eegay ciyaarta misaajka inuu ka deyn billahi aleyk saasaa taa kale waxaan leeyahay oo kaleeto arrimaha ku saabsan qabaailka iyo tabashadooda madaxweynaha galmudug haaf ammaantaan ku hayno waxba daba yaalmsana dadka qanci tag magaalada cadaado tag meelaha kale dadkaaba madax u ah ha noqonin sida nabad iyo nolol oo madaxa buulaha la gelin billaa caleen waagi horeba maad ahayne taasaan kaleenahay midda waxaan ku soo xirayaa dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexeed walaal reerlandab baynu inagu nahay way inoo yimaadeen wax hadal bay ina ku yiraahdeen cajaayib badan wuxuu ahaa waryaalna gacmahan is haysanaa waa midaysannahay haddaan dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyadii nahay idinka dadkiina qurba joogta ahow midooda warse saamaan waxayna ku yiraaheen oo hadda soo inagu ma midaysnin oo iyagu waxay midooda weeyeen ma munaafaqnima waxaasi waryaal islaam oo ilaahay yaqaan war waa ujeedaana la ka daayo adeer rayaal dowlad goboleedyadu qodobka 51 iyo 52 baa wuxuu leeyahay oo dastuurka federaalka ee ku meel gaarka inay samaystaan madal qaran sidoo kale madasha qaranka oo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee forumka ay wax ku hagaagsanayaan iyaduna mid jirtay ahayd waana waxaa sababay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii ugu dambeysay iyadoo madal qaran wax lagu gudoomiyo in lagu wareejiyay dowladdii cusubayd ee sharafta lahayd aan dooranay waay sababtoo ah waxaanu nahay dad qabiil isku leeyay oo iswada xamanaya oo midnimo isan aaminayn oo raba qof walba maxaa laga damacsan yahay forum lagu wada hadlo haddaad ka aradheer reerka xagga wadaan ayuu mahadsan yahay wakiilka dowlad goboleedka Puntland Cali Daahir Saad haddana waxaan rabaa inaa ila soo dhaweysaan wakiilka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cali Cabdi Baba bismillaah assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuhu magal ii bilaan siin salaami salaanka bacdi bay soo dhawaayaan go'aankii madaxweynaha galmudug iyo xogheeyaha dowladda galmudug Sheekh Shaakir go'aankii dowladnimada yacni sida xaq iyo anka dhawaaqeen sababtoo ah madaxweynaha bay la dooraday yacni 4 sano waaye teeramka madaxweynaha la dooraday sababtoo ah 4 sano ba dhamaane yacni in hadda la dhaho doorasho dhiyaase yacni waa wal aqli dhalaaw ma ah
يعني والله يعني هدنا لو قالت فرب مئة إن ما يلي يا هيد قلب دوك ما يلي يا إن نبات دي نيت أركتين إن كوف سجيل كوف سدي كوف قلب بيت أركتين كوف سد كوف سي دين إسلام يدين قالب دم بواي كوف سي دين إسلام يدين قالب دم بوا كوف سجيل كوف قلب بيت والكوف سدي والكوف سدي خبيتان كي شعب كوافر البيت والأفدوبي صادرات دي مايلة يا هاد دل مدوك اسكي إلى عليا إن برسيق لك مفسده دين مسلم يا دين قال دين دي قاسة بالك مفسي قال لما أقبل يهودي ما أقبل إسلام لما أقبل بك مايلة هاي إن رجل أما قوما رجل أما قوما له كارهون يعني لن شعبك أنفضان هدي لشانه إلهين عبادتي يعني ولس أقبل أبو جرو بات صادرات دي ما إلي أرهد ما إلي دهاي ولا الله نلبدوك إسكي إلى عليا نبات بضن واي ونو إتوبيا لن أديك سدي إسين إتوبيا أكتين مرهوغان ono kare etiopian le iyey yaani degal ni tumi aragteen yaani toban isan qofood iyey ka dhimatay en 220 dhaawac naga den dhalinyaro badan oo bilaag in magal en wali heri khair allah siisiyo dhamaan jaaliyada yaani en shanta jaaliyadood banaan bixii isan nila qabar qaabiseen si gamahad celiyane ee safarti etiopia uu ku suubini sida isan nin garab roogsateen ee si gamahad celiyane insha allah walaal jiro en khirada uu nasheed ma ata yani dibaato qofkii ka dhiti iyo dareeme marka dibaatada ani i dhiti ma jeelada dibaato in ka dhito walaalkay marka bayliya reed gal mudug wake up iska ilaaliya yani dawladda 8 February munaafiqin way wallahi dilbahan hadda isiga Ethiopia masiil roogan لكن the thing I'll start doing. سياسيين ما يجرانا يعني دون طول كديجا ودجا ولا كديجا ده. أو والله أو بالله أو تلاه جاب شو يهمين كي يهرب ولا آمن ما هنا. والكل يعني بس لها أمد أمد إنجرنا. هانا استقبل هذا. حد استقبل هذا. أنتي ولي وقت لها استقبل هذا. بس صادر هذه. بيلنا إن أمد ولا جا هبتان شيء حد وايتو. هذه ولا هذه شنتر والدرار هم إيه صوت إيه ولا لما ملاو أمدواي أمدي لما ملاو لهاي هبتان شيء هذه هذه ديدي هذه ولا هذه شنستي يعني أصول إنت كيشك أيه أي ولا أصول لعبد بابا كفر قلبت هذا واحد لسه دويسان وكيل كا دولة جبلات كهير شبه اللي ودن كان إنجليز كا أغويهن أحمد ويش السلام يا دمان أقيارت شرفت له يا قوي هذا له أضياء شله سياسيين تله وكيل هذا الدولة جوالية ذله لقى عسوم هل كان قبلها مروين كا المهودي كسو تجي كسو قيب قلي حفلة دن لقى عدين الدولة ده الصومالية إن فرها كرب حضو دولة جوالية ذا نبتو كويس أدينكم ما هتصن مركو هري وحن تحسي أدريا dhamaan dadkii ku dhintay qaraaxyadii maantay ee ka dhacay magaalada Muqdisho sidoo kale waxaan baaq u dirayaa oo aan baaq u jeedinayaa meelaha dagaaladu ka socdaan ee shabeelada dhexe iyo Galgaduud oo aan ka codsanayna inay dagaalada joojiyaan inta ka badiyad warkii waa la wada sheegay xaqiiqada qof kasta oo siilayna waa og yahay oo muxuu yahay dawladda Soomaaliya oo farmaajo madaxweyne ka yahay farmaajo la doortay horta qeyr laba dooran wa secretarygis hadoo oo qeyra wax sameeyo macnaheedu wanaag noqoto xuma noqote waxa sameeyay waa farmaajo waxaan aaminsanahay inuu ku yimid dawladda Soomaaliya horta gibigeed bay inuu burburiyo xaqiiqda waa mid aanan ugu aaminsanahay igu ma dhalan maantay igu mana dhalan shalan saddex week markuu joogay ayuu wuxuu ka hadlay kaabiga dawladnimada ugu sareeya oo ciidamada oo uu yiri ciidamadii hore ma jiraan maanta ma dhihin wuxuu yiri 18 kun oo ciidan ah
ayaanu ku bilaabaynaa ciidamada Soomaaliya. Haddaba 12 sanadood in ka badan ayaa ciidamadu soo shaqeynayeen. Dawladda Cabdullaahi Yuusuf oo hoggaaminayay ka soo bilaawdeen ciidamadu. Ilaa waqtiga ayaa madaxweyne walba uu tiro ku sii diray. Caalamku budget ku bixinay. Haddaba caawa maxaan mareynaa? Waxaanu mareynay dagaalkii ka bilaawday madaxtooyada Soomaaliya inuu sii maraayay oryoolay meel ka xagay safarmaajo markuu qabtay. Caawana wuxuu maraya baar wax. Kii mareeyay warshiq iyo cadale wuxuu maraya godki Jilcow. Hagaan ku soo aroornay 12 sanadood ka hor meeshan ka dhaqaaqnay. Ciidamada caalamka ka dhintay maxay ku dhinteen? Kuwii Soomaalida ka dhintayse maxay ku dhinteen? Maxayse abaalmarin u heleen? Farmaajo dhibaato dadka ku haysa la isku qarin maayo. Waxa la yiri doqon ha sheegin ayada is sheegi doontee. Oo maxay isku sheegaysaa? Xanuunka iyo dhibka ay qabto caloosha uga jeeda ayada soo day doonta. Ayada ceebaha soo bandhigi doonta si loogu caayo. Ceebihiini iyo naciibkiini Soomaalinimada soo bandhigteen ee baneeya meesha ayaanu leenahay. Kunta la isku sheegaya. 30 sanadood oo dagaal sokeeya kadib Soomaalidu waxay qabtay rajo dawladnimo. Laakiin maanta inaan marayno initial point, zero point is not possible. Wax la qaadan kara ma. Hadaba ummada Soomaaliyeed maxaa la gudboon? Ummada Soomaaliyeed waxaa la gudboon inaanay indhaha iska tirin oo ay u istaagto dalkeeda iyo diinteeda siday u badbaadsan lahayd. Oo ku hadlay magaca dowlad goboleedka Hirshabeelle, haddana waxaan rabaa inaan ila soo dhaweeyaan barnaamijkeenu aad u meel fiican u marayaa caawa taageeradii madaxdi dowlad goboleedka Galmudug iyo hadalladii ka soo yeeray aad u wanaagsana nabadon Hirsa Cali. Marka labaad, marka aan aadno hawshii aan u nimid meesha oo ahayd inaan taageerno nidaamkii Galmudug iyo sharciyadii madaxweynaha iyo prime ministerka iyo golahooda wasiiradu ay ku dhawaaqeen oo ahayd inay 4 sanadood isku darsadeen, laba dowladood isku darsadeen 4 sanadoodna ay saxiixdeen, oo asna uu prime minister ku yahay Sheikh Sharif Saakir, oo prime minister ku yahay madaxweyne Geel Xaafna, oo ku yahay madaxweyne ku yahay Shaakirna prime minister ku yahay, heshiiskaas aan taageersanahay. Waxaanu nahay dadkii ka soo jeeday Galmudug, heshiiskaas waa raacsanahay, waana taageersanahay. Waxa kaloo laga hadlay oo ah faragelinta iyo meelasato taagtaaga. Waxaan leenahay dadka shacabka ah waqtiga ayaa laga faa'iidaa ee waqtigaanu ka faa'iidin. Waxaan leenahay karti iyo hufnaan ayaa lagu bartay Xaaf, ninka la yiraahdo madaxweyne Xaaf ayaa lagu bartay si uu gaalkacyo ka sameeyey. Taasoo kale loo baahan yahay waxyaabaha yaryar oo jira. Anigu waxaan ka soo jeedaa cadaado. Cadaad Xaaf ma diidana, laakiin adduunka dhan faraha xataa ma sinna, dadka bini'aadamka farihiisu ma sinna. Marka sidaadati qof iyo laba iyo wax saasa oo nuunaasa ama koox yar waa la helayaa. Marka waxaan leenahay Xaaf iyo Sheikh Shaakir ha ka baqina cadaada taga ka digriya, laakiin haddaydnaan cadaada tegin waxaa run noqonaysa 4 qof ama 5 qof oo nala soo hadlaysa oo leh Xaafaan nacaayay, Xaafaa sida yiri, Xaafaa baalkii yiri. Marka sidaa darteed waxaan leenahay cadaada taga. Taas waxaan ku dhiirigelinayaa maamulada cadaado Galmudug, madaxda ayaan ku dhiirigelinayaa ra'yigayga. Waxaan ka hadlayaa Soomaalida. Marka dhibaatada maanta ka jirta Soomaaliya ama magaalada Muqdisho ka jirta, lugta gooya isagaa u hetiyaa la yiri. Nimanka maanta mas-uulka ka ah Xamar oo jooga ayaa dhibaatadu caawa naga dhibaato badan annaga. Ayuu mahadsan yahay nabadoon Xirsi. Haddana waxaa ila soo dhaweysaan Maxamed Axmed Calasow oo loo yaqaan Januune. Isteediyadii oo dhan baa caawa noocasunaa oo ay ku mahadsan yihiin qaabka ay uga hadleen qaabka siyaasadda ee ah
dhibaatooyinka lagu hayo maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada kulligood taas ayagaan u deynaya waxaan leeyahay sida akhyaar badan hortay u sheegtay ee aw waxaan isugu nimid marka ugu horeysa inaan aad iyo aad u baraarujino u tahniyadeyno u soo dhaweyno nidaamka halka sano ee hore soo shaqeeyay saddex sano ay u dhiman tahay dadkana aad moodo inaysan markii horeba ogeynba haddii la isu yimid oo ilaa Jabuuti heshiis ka soo bilowday oo galmudug arrimaheeda oo mar walba lugta la haysa jiray ay meeshaas ku hana qaaday ee qaybtii ka jirtay markii hore magaca Ahlu Sunna wadatay iyo maamulkii dhisnaa ee berigii Xasan Sheekh lagu diyaariyay ama lagu unkamay meesha la yiraahdo Cadaado si ku meel gaara inay ayagii dib u heshiiyeen dib u midoobeen waa waxa kaliya ee aan ku naaloonayno ee aan rabno inay meeshaas ka hana qaadaan muddadaas 4 sano ah oo ay ansixiyeen xildhibaanadu haddana golaha wasiiradu ay ku dhawaaqeen in meesha madaxweynaha iyo hadii ilaahay ku roon yahay ninka la yiraahdo Shaakir oo sheekh ah maalintood markuu hadlayay hadalladiisa waxa kamid ahayd wixii ku sababsan xugun ama cadaalada annaga oo culimaha weeyir wixii ku sababsan siyaasad iyo hoggaana annaga u ah siyaasiyiin markuu sidaas leeyahay waa qabiye tiran tahay galmudug haddii marka sidaas tahay caawa anuu waxaan islahaa wax badanaan isu nimid ayadoo dhibaatooyin lagu hayo oo aan leenahay ma yeelayno in annaga nalagu dhibaateeyo canshuurta shacabkeena nalaga qaado ee ama heer banaadir ha ka yimaadaan ama heer isteediyada ka yimaadaan yani in nalagu dhibaateeyo ma dooneyno mana ka yeelayno dawladda federaalka ah intaas oo dhan baa soo marnay marar badan oo la jilaafeynayna soo maray waqti badan oo adagaan ka soo baxnay wax badan aan soo qabanno dagaalannay hadaan jaaliyada galmudug iyo inta noo martida ah ee na sharaftay ee isteediyada ah ama maamul goboleedyada ah waxay mar walba nala garab taagnaayeen inaan soo gaarno maanta caawo meesha aan joogno sidaas darteed waxaan ku dardaarmaynaa caawo waa dardaaran iyo tahniyadeyn iyo farxad weyn waay sidaas darteed waxaan leenahay shaqada aad u midowdeen ee dhuso mareeb oo markii horeba ahayd caasimada aad u fadhidiin sida akhyaartu sheegtay degmooyinka tuunku ka jiro ee ama dagaal ama cadaw haysto ama kuwa kale dagaal ka socdo ama adii ilaahay ku roon yahay la leeyahay ee dawlado kale iyo qaab kale iyo jilaafadii wali la wado waxaan leenahay arintaas waa inaad ku fiirisiin inda wanaagsan waa inaad ku fiirisiin waa inaad gacan bir la ku qabatiin waa inaad tagtiin waa inaad garabka u raaricisiin ka bilowdiin Cadaado Cadaado waa meeshii aan asna aan aaminsanahay ay ka bilaabatay dabaysha caafimaad ee Galmudug mamnuun caawa in qolana xagga fariisato oo ay tiraahdo dhusamareeb waxa jira haba yaraatay anagu shaqo kuma liin reer marka hadii la yiraahdo Galmudug dhamaantood waxay joogan gobollo badan waxay joogan degmooyin badan waxay ku nool yihiin deegaano aad u fara badan qaarkood waad ogtihiin oo cadawaba haystaba bariga Galmudug oo dhan ka bilow meesha la yiraahdo Ceelbuur Ceeldheer Galcad ila xara dheere masiiba ku habsatay tay aad u maasiin maamul goboleedada naga soo qayb galay walaalayaal waxaan nala jooga gabdhaha Galmudug iyo gabdhaha Soomaaliyeed kaalinta gabdhahan Galmudug meel sare ayay kaga taala kaalintaas waa aadi doonaa walaalaha aan u waco ee waqtiga aan siiyo waxaan ka jecelahay inay noo soo gaar balse aan waxaan leeyahay marka horeeyto walaalayaal baaqi ka soo baxay Galmudug oo ku qotnaa sharciga iyo dastuurka oo Soomaaliland ay dhageysatay oo qof kasta oo garanayay sharci inay tahay arintaas ayaan taageerayaa waxaan ku taageerayaa
Soomaalida waxaan naqribay warqado inta la qorto leeyahay waa dastuur ee haddana meel la iska tuuro dhabahaantii sida ka muuqanaysay iyo qawaaniinka ma aysan samayn si dastuuriyan ah oo sharci ku taagan ayay u soo jeediyeen ugana jawaabeen qaabkii maamulka fiira Soomaaliya ee aan dhaafsiisanayn maka mukarrama iyo fiira Soomaaliya laakiin nasiib darro haysta magacii dowladnimadii Soomaaliya wuxuun oo ka haysta ma wada haystaane hadday haystaan waxa ka gara lahaydeen madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni cadeeyo oo yiri dowladu meesha kama jirto waad ogtihiin taas saga cadeeyay marka magacii ba haystaan marka hadalkoodii waxaanan aniguna diidanahay oo aanan ogolayn nimankaas fiila Soomaaliya wasiirka arrimaha gudaha masar ninka la yasabriye hadalkii uu lahay waxaanu qabanaynaa doorasho dastuurka kuma taalo in maamul goboleedyada dowlad goboleedyada federaalka ah in inta la qasbo la yiraahdo doorashaanu inii qabanayna xaqiiq kaga tolaato dastuurka waa dhaqanka yagii aan qarkanaga aan ku duminay waan ku baabinay dhabahaantii warqadaha inaa tuurno waa dhaqanka asaga ahay waa lagu baabaya waxaan maqli jiray waxa la yeeyay dhurway la tagbartay dig waa ku ceeb ha laga dhigo waa kuma yeelayo dhurwaagaasu nimankaanu maamulkan fiira Soomaaliya maalinkii uu xukunka soo fuulay wuxuu ku tala galay in uu baabiyo cid kasta ama sax iyo qalad hal yimaadeen hadalka ayagu ay yiraahdaan daba marta ayuu ku tala galay waxaad ogtihiin wuxuu ka bilaabay Cali Cosoble Cali Cabdullaahi Cosoble goor barqa ah ayuu dhanka ka dhigay markaas uu dibadda u tuuray ninka la yiraahdo awarana markii uu arkay waxa la yiri dhurwaagi waxa la yiri dawac qaybta maxaa ku baray markaas ay tiri markaas ay tiri ishi dhurwaag oo laalaado way weerka markaa uu arkay arintii markaa uu arkay ayuu waakii hadda waakii yiri walaalkay waakiil ahaay waxay noqdeen mataan koomay ku jiraan ha waa jiiftay laakiin maxuu ka dheefay wuxuu ka dheefay in ciidamadii shabab ka daafacayay in laga la soo baxay inay mushaar inta loogu diiday inay ka soo baxeen oo maanta asagina ka soo cararayo maxuu kaloo ka dheefay war ma sheegi kartaan maxuu ka dheefay waxba kama dheefin qasaaro waxaa jiray ninkii la dhihi jiray wiilkii la dhihi taabid oo yiri war boqolkiibaba cashuurta ka soo baxda magaalada Muqdisho boqolkiibaba 15 halanoo gaarsiiyo barqaa shaatiga laga la baxay waa tuureen waxay kaloo tuureen madaxweynaha gudoomiyaha baarlamaanka Jawaari barqaa shaatiga kala baxeen wadahumaa la sheegay ma moqta anuu ma bal dab way shaatiga barqaa kala baxeen waad ogtihiin ha waxa ku dhac waxaad ogtihiin arintii ajaaibta badneed ee koofur galbeed ee ninka la yiraahdo Muqtar Roobow iyo wixii lagu sameeyay walaalayaal Muqtar Roobow shilix sano ayuu wuxuu la dagaalamay Al-Shabaab oo wuxuu waayay albaab oo ummada Soomaali oo ka soo galo markii uu soo galana waxaad ogtihiin wixii lagu sameeyay nin la yiraahdo siyaasi laba tajiro lagu riido maanta Muqtar Roob waa noo soo celiyeen laba tajiro be ku jira maaragtay Muqtar Roob meel uu jiro shacabkii oo la Muqtar baa gacanta san laga baxshi ha ma jira meel uu jiro intaas oo qof dhowr iyo 20 waa dhimantay waa sidaas wey ninkii United Nations ka joogay oo yiri kasoo jawaabana waxa la dalka ka baxa la yiri balka waraa hadna ha daqiiqad yar oo uga baxa la yiri United Nations kala qof dambe u soo magacaabi maayaan go'aan laga gaari baarlamaankiina waa dhintay waxa dhibaato ah marka oo adinka inii sheegaya oo Soomaalidu aysan ogeyn hal sano iyo 9 bilood ah u hartay nimankan
hal sano iyo sagaal bilood doorasho nafar iyo codal ma lagu sabay karaayo waxay soo wadaan baarlamaankii yiri gobernatoraha bangiga ha laga dhigo gaal adnabiya marsiiyey ma kulata inuu diidayo ha loo siyaadiyo waryaada ka kaca meesha runta sheega waa loo siyaadinayaa naagsanaato inay jirto maamulkuna xoogaysto haddana waxaan u leexanayaa kaalintii gabdhaha waxaa ila soo dhaweysaan xaawo yuusuf xaashi cilmi guuleed hore dhammaanteen waxaan taageero u haynaa arrinta galmudug ay ku dhaqaaqday oo muhiimka waa muhiim arrintaasi wuxuu waxay ku fiican yihiin in meel la gaarsiiyo haddayse meel gaarinno ma noqonayso wax mira dhalkeeda la gaaro galmudug waa bartamihii soomaaliya qofka bini aadankaana calool buu leeyahay calool shii weeye waxaan taageeraynaa oo soo dhaweynaynaa go-aanka axmed ducaale geelle sheekh shaakir waqtiga qaaliga oo ay mataqaanaa rabaan inay gaarsiiyaan galmudug galmudug annaga galmudug baan nahay jaaliyadda iyo dhammaanteen kuwa halkan jooga iyo kuwa xagga jooga dadka qaaliga nagala soo qayb galay iga raallahada codka iga baxsan waxaan aad iyo aada soo dhaweynaynaa arrinta muhiimka soo dhaweysaan war sambire oo iyaduna kelmadeeda taageerada dhihi doonta si gaar waxaan u salaamahayaa jaaliyadda galmudug budlaan hirshabeelle koonfur galbeed jubbaland oo iyagu marti noo ahaa intaas markaan salaamo ka bacdi warmaba ii harinba hadalkii dhammaa waa la dhammeeyey halkan taageeradii loo yimid baan si fiican u ayidaynaa waxaan leenahay galmudug ha midowdo magaceedu miraha dhalo masiibada yaallo mawjadaha kahay muraayad sideedii rabbi ula milicsadaa soomaalidana waxaan leenahay ilaahay idankiisa soomaaliya ilaahay subxaanahu watacaala mid ha ka dhigo quluubteeda allaha isku soo jeediyo dhibaatada allaha ka saaro wax kaleetoon aan leeyahay ninka ra-iisul wasaaraha iyo muxuu ahaytay madaxweynaha waddanka soomaaliya haysta waxaan leeyahay baasaboorro shisheeyay wataan askarta furimaha ka soo baxday furimaha ha ka soo bixinina dhulkiinna iyo ilmihiinna iyo reerihiinna waa inaad difaacdaan insha allahu biidni illaahi kariim dalka ninkan baasaboor ka qaadan baa iska leh waxa weeyaan wax allaba oo wax kasta oo waddanka yaa iskale masuulga qawaamiintu yay yihiin waa ragga ninba nin hadduu fiiriyo ninba jago kale ta raadiyo qoloba qolo kasii horjeesato absolutely ma fiicna waa inay dib u fakaraan maskaxdooda ka shaqeeyaan waayo shiikhyadiina dile shalay ku dhintooyin shisheeyay ku xiran yihiin sharaftii diinteenna shalowbay ka tuurayaan ilaahu shaahid sheedeenna nooga qaad kuwaasna intaasaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay ragga soomaaliyeedow ama qurba jooga inaa ila soo dhaweysaan haweeye galmudug haweeye ku soo dhawow bismillaahi raxmaan raxiim alxamdulilaahi rabbil caalamiin ilaahay baa mahadle isku kaayo keenay annagoo aslaax fidinayna oo maarad ka soo horjeedna dagaalka iyo dawlad dumiska iyo dhibaatada ilaahaasaa mahadle dhammaantiina waa idin wada salaamay wakiilada maamul goboleedyada shanta maamul goboleed oo isku timid shanta maamul goboleed oday biiqaad noqoteen waxaa inka badiyay farmaajo iyo qayre halka muqdisho idinka adkaaday mar hore ahayd inaad isku timaadaan oo aad waxaan ka hortagtaan maalinkii ninkii la dadaamiyey ahaa cabdi ninkii ahaa ninkii la gadi jiray qalbi dhagax maalinkii la daldalay ayay ahayd inaad ka kacdaan maalinkii cabdishakuur dad nool la xabaalay ayay ahayd inaad ka kacdaan maalinkii hirshabeelle iyadoo habeenno dhan la qaatay ayay ahayd inay ka kacdaan maalinkii koonfur galbeed ugu dambeysa lagu luqluqday ayay ahayd inaad ka kacdaan konton qarax konton ku dhimatay sideetana ku dhaawacantay farmaajo intuu ka kor khudbeeyo wuxuu yidhi konton qofa wax garataaha dhimatay hadduu qaldamay abalajaasuu dhiibi lahaa mar hore ahayd inaad ka kacdaan waa qarixii ugu horreeyo dhacay marka hadda caano daata dabadood baa la qabtaa hadda waxa weeyaan
nimankan ciidamada soo gadooday intay maxaa tira kor jiraan gudahan hoose in laga aslaaxiyo waay gudaha hoose al-shabaab baa ka buuxa anigu dawladu ma aqaan dumisaan waqana waa dumiso waxa dhisan bay dumisa een waxaan ma Allahu wa barakaatuhu dhawmaantii waan idin salaamayaa waxaan aad iyo aad u salaamayaa jaaliyada galmudug maxamed ciise jilibey oo caawin ma aragtay halkaan isku yeeray dadka een waxaan kaloo salaamayaa jaaliyada Puntland jaaliyada Hirshabeel jaaliyada Koonfur Galbeed oo waliba aan qaadan doono een ma aragtay message uu caawo nooga tagay oo ahayd farxadweynka isku ma fiicnina insha Allah waan xafid eragaas waxaan kala aad iyo aad u salaamayaa jaaliyada Jubaland oo waliba madaxweynaheeda aad iyo aad aan u taageero salaamayaana Ahmed Islaan insha Allah biidnillaahi kariina waxaan rajaynayaa inuu soo noqdo waliba la xajacla badan baan ka qabaa Ahmed Islaan maalib daadaba uu ehelo diin yahay nin aqli badan yahay waxaan ba u rabi lahaa dawladda Soomaaliyeed inuu madaxweyne ka noqdo oo Jubaland kaliya soo ekaanin aan intaas markaan ka gudbo waxaan salaamayaa walaalahayga qaaliga aha walaashay maxaa la yiraahdaa in warsan birre oo Baraanbur aad iyo aad u qorax badan tirisay haweeyo oo aftahanadeen iyadana waxaan leenahay ma sha Allah tabaarakallah badal intaas waxaan leeyahay maxay ahaytaay madaxweynaha galmudug iyo dawladda galmudug iyo Sheikh Shaakir dhamaantii waan idin salaamayaa waxaan kaloo salaamayaa qaasatan shicibka reer galmudug maashana la kasoo galay waa shicibka weeye madaxweynaha anaga dooranay rabitaankeenuna ku yimid rabitaankeenuna ku joogaya waxayna u dhamaaneysa insha Allah biinillaahi kariim 2021 ka hadii Allah idmo 21 ka hadii Ilaahay idmo 2021 ka hadii Ilaahay idmo shirki ka dhacay Djibouti oo maxay ahaytaa UN kuna ay joogen waraaqaha ay sameysteen farmaajo iyo qeyr waxaan leenahay idinka iyo UN ka waxaan anigu aaminsanahay in UN ka tooda soconayso wixii noo wax weyn iskhilaaf badan ba ka jira maadaama baasta keenteen aniga laftayga lacag ii balan qaadeen oo tiraadeen soo diyaari sax shuftaa baa tihiin ba ah marka rag shuftaa baa tihiin wadankana insha Allah biidnillaahi kariim waa la idinka qabad doonaa een waxaan leenahay dadkii dhimato dhan Allah u naxariisto caasimada waxaan leeyahay dadka jooga Muqdisho waa hooyadii waxa weeyaan wadanka waa magaalo madaxdeeni dadkeeni Soomaaliyeed baa degan oo aad iyo aad aan u jecelnahay waan ka daqnanayaa waan ka tacsiyeenayaa dhib ciidamada gadooday madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dadka jooga Muqdisho anuu 7-8 sano yani xuquuqda reer xamar u doodahay oo shirar badan u gala markaas dad baan noolahay xuquuq baan doonahay hadda xuquuqdii aan doonahay waa ka baxay waxaan u baxay sidii uu noolaan lahaayeen sababtoo ah qof noolba xuquuq loo raadiyo khalas tii hore waa xira sababtoo ah waa dhammaadeen marka dadkii xuquuqda u raadiray caawo qof kama noola marka waxaan leeyahay xuquuq marka raadin maysaane oo laydinma raadin karo dadinima arine nolol raadiya marka idinku sidaad ku noolaan lahaydeen inaad waddanka ka baxdaan oo meelihii la geli jiro qaxootiga loo aado Kenya gashaan inaad qorigiinay warankiina qaadataan inaad idinku xoro dhimataan intu way idinka idin taala laakiin xuquuq laydin raadiyo iyo baarlamaan laydin raadiyo waa dhamaatay ciidamada gadooday aanu ciidan baan ahaan jiray haddii wasiir laydin soo diro haddaad maqlaysaan wey oo niman kale oo jananaa laydin soo diro waa laydin kale siisiibaya nin la xiro nin la bedelo nin la ruqseeyo yacni nolol dambe idin ma hare haddaa kala tagtaan dib u noqdana idmaliyo hadda ku noolaan maysaan baadiyihii anu ciidamada waxaan leeyahay haddaad ciidamatiin sida laydin gadaayo laydin dabacsan waa ogtiin haddiina ciidan hayna Allah idin naxariisto waa laydin kala bedelaya waana laydin kala cayrinaya waana laydin xiranaya nin la xiro iyo nin la dilo iyo nin la ruqseeyo iyo nin fikradaad noqonaysaan haddaad qoryaha dhigtaan nimanka idiin keenayo xoogaa suuriyada dhiiggiinay wadaan ha yeelinina waa mid ciidamada waxaa soo aray dowladda labada nin oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan idinkula talinayaa meesha ciilku inka galay aqli waa idiin galo markii aad waddanka la xoreeyo
كدب وسوي جلسة إني ما كنت أقول قبطان لكن مركز هاد ماشي أدوتنا كحرين لهيدين أد ما بالقولية ذا كلي وسوي جدًا ذاتك كلا وارد ما هي حكومة إنسان لا الناس كسراي شن تما بالقولية دي اللي بدين أنت كلا سو سوقك بحيان مركز واحد له أغلق إنه هجلو إن أجل أكاد ستان أو أنت أنا بدأ أكاد ستان أو نمك ذاتك جماد هي قبطان كدب وسوي نقطة مركز كدب نهيدان ينهد حقوق كردان يهداد أبودي يلا تاني يلا لكن مانتي وحان انكولات الله وايدك ايدير رونانا هي داية نمان كاسفراك غادة شانتا مامول قولات ورطا اللبالو قمابا دعوه ونسيب كودا ونكسن بلا انه وفقت هاي نمان كان الشباب باكسو كيه شو بلان واللباس ايهو آد بيهو نسيب ونكسن انا قدريق ان الله صبر هيا مدى كلا دادك يغا حن دادك يغا ايا حن وأغنى هاي ننو بيما دين عوادي قبلها ده لغبر يا يلبنين وشوب الله رجع شو يلبنين لغبر يا أو بشرتي يلبنين لغبر يا يورتو أدوية ركبتي أو أدوية بلا خدات لكن النجا دباتنا نايس وهاو هي غرية نلخوصك غرية عند جنين أيانو البشر على سينا يا كي أنا كا يهاف الماء داربان كل هاد الله يسيو أنا رادين هاي ساسا خدام وأسيد أي تاوي هوس مارك واحد الذين لبادا أس أو مامولو كلامه أنا هذا الكيدني بان رأيي أن لقي يبلان وحبا لقى دحية دل بان لقى دحية قال أسكوك هاي ترى نبات بان لقى دحية سوريا لقى دحية كان عسى لقى دحية وهذا دلنا لك ويسدله أنا سدله ما سوى سكنه أنا وهذا دلنا شو بلان ميرش اللي جرى هذا وحبا لقى دحية هي ترى هيرشل الله يدو ما غاني وحنا قد حيين كلي صوت اللي انت قال كاغا عرري ما كان مشو ان وحنا قد حيين كلي ان يا الله دري كاغا عرري ان وحنا قد حيين كلي بكراي سؤال قلب انه وكل فقني ولا جيد با يلا تخان كاي دغنانتا يا تاغيرادا عاوا يا مامول غوبليديد نغلا سو قيب غلي حدنا برنامج كان غنتي غبا غبدي ايان سو غارني وكيلك جاليه غدوميه جاليه دغل مدوغا ودكا انجليزكا محمد عيسى جامع جليبي او اسكلا restaurant kan caawa aanu ku jirnay nagu casuumay aad iyo aad noo marti galiyay ayaa barnaamijka guntisay gabagabey isku soo dhoweynayna maxamed ciise waa taqaanaan maxamed ku soo dhow kulankan hambarsan kala warqadashada ah ayan u dhannahay hadaan nahay jaaliyada Soomaaliyeed ee reer UK guud ahaan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad si gaar ah u mahadcelinayaa saaxiibada martida saaxiibada caawa halkan fadhiya gabdhaha qaaliga halkan fadhiya odayaasha dhammaantii waxaan leeyahay Ilaahay ajraada ka siiyo saamin in hadiin barakeeyo ee maasha halkan u timaadeen hadalkayga dulucdiisa daa ugu gudagalo waxaan caawi xoojinaynaa taageeradii ay ku dhawaaqeen masuuliyiinta sare ee maamulka galmudug ee hormoodka ka yahay madaxweyne Axmed Cali Geel Haaf ra'iisul wasaare ahna madaxa xukuumadda Sheikh Shaakir Cali Xasan iyo gudoomiyaha baarlamaanka galmudug mudane Sheikh Ismaaciil Yuusuf dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo arintaad qaadateen waa xoojinaynaa waan idinla garab taaganahay waan ku faraxsanahay miciinaalana barnaamijka waxaan kala gureynaa saddex waji taqaarka idin ku dhacay faquuqa idin ku hayo kala qaybsanaanta iyo waxa rag damacsan yahay iyo sidaas kugu duubantiin waxaan leenahay isku duubnaada anaguna waan ugu tashanaysan dii lahaydno codkayga waxaan meel kasta isgaarsiineynaa hadaan nahay ummadi Soomaaliyeed haddaan la jaliyadii jaliyadihi haddaan la jaliyadii galbidu gaar ahaan waxaan leenahay miciinaanahay wadan garab taaganahay masuuliyinteedii aan dooranayo gobolka galmudug ee wadanka reer galmudug wuxuu lahaa caasimad wuxuu lahaa magaalo hawsha laga waday intan caasimada ayan gacanta soo gelin hawsha waxa lagu waday magaalada Cadaado waa magaalo nagu qaaliya waa magaalo nagu culus
ومجال أكتر حرمة يشرف كله ومجال أنا لا بكل أبالنا نقوله وما دري عذا ذه وحجرت كه مرة واحد قان كينا وكذا ركسنا هاي وهتكون مع سنتين مدحوينا إحنا وحن إن شاء الله كل حشرنا إنه يذي ما ذا أسقيه حكومة دي سوي ذل يبهر لما كنت با مدحوينا حاف مدحوينا حاف مدحوينا حاف وحو ترشدي سي يعلاس كيسي يميزان كيسي يشرعي عن أدوراني وقوريغي وعن لهلك رمانت نسو مالي ذكو وريكرا إنو قيبيو حكم كيسي ووسيه ولال كيس الشيخ شاكر الشيخ شاكر لفتي كيسو وانين علوس شرفكي يمقع ووتي ومدحويناها ها ومزول كوكوها وضو الدوبي وحوانا كدور بذي إنو حكومة ونقضوه مزول كروذانا مدحويني سنو ونقضوه مدحوين أحمد وعلق الحاف رجع نوع عاسة سيداس سكوت نزولي سكو حمبارت سكو قاتي تتكع وكل كنا لونا يين كلا فرفران كلا ريبان كلا قيبيان كلا فوجيان كلا حكومان هذا هو واحد عين واحد سعون كرين ويان شيخ شاكر وادا جيسني عد كاجي مدحوين حاف وادا جيسني عد كاجي حكومة دقل ميو يدلهان وأنا جالسين مشاركتي ذاك تجتين وحن سو تجنين وانجو شو كنا هاي وامرقاتي كنا هاي شركة جبوتي كنا هاي جبوتي وح كنا هاي شر أقلاشة واسكو وافقين ولو كل دب قاعدة يي وحبي سو دويين وح جوب شو كها الدنيا أو إدل وح جوب شو كها يوناتي نشنك وح جوب شو كها مدحوينة إسماعيل عمر قيل وح جوب شو كها حكومة الصومالية كتلسة تضع وفود أودرتي. شركة سوى لسكوت دوائي واحد يبلغ وسط دكتورتي مجال المقدش أو عاصمة القرنكا عاصمة الصومالية. وحال استوصي إن ماشي لقسي جدي قليو وح كرتاجنا توقيع يتحقيق يصحيح عن بركو دعي ما ذحدي ودك وسرسي قال جاهد إنه عصلي. waxay la qaateen barnaamijka labadaan oday ay wadaan tanzulaadka isku sameeyeen waxay ayaguna ku farxad galiyeen inay marqaati ka yihiin ee labadaas nin waxay ku heshiyeen ay ayaguna okoban yihiin mashallah khaldanaayeen bismaanta khaldanye maxay waran waayeen masuulo wasiirina saxiixan aad galeysaan ee waxba ka dhiman iyo waxba ka jira waxay qaateen inay sax tahay wixii meesha lagu siixay isla mar ahaantaasi labadaas masuuli waxay dib ugu dagrogteen meeshii ay ka yimaadeen ay xukumeen ee ahaa dhusamareeb iyo cadaado waxay marti galiyeen ummadii xukumeen ummadii waxay la qaadatay waxa ay ka keenay shaakir waa hadla wuxuu ku yiri hadii shalay aad igu ogaadaan madaxweynaha maanta cadeysin baan lahay madaxweynnimo maahi مدحوين ودك وحكا أحمد وعلى قيل حف وحونا الحكومة يا مدد عن سلقر البرلمان كو أسعين دونان برلمان يا حكومات بها لسمستي برلمان كي مركز نوتشري يا قوة لها يا شرف لها يا علي قاع العصر ومزولك النووها وحو تحقيقي إنو كارر كي أي ستين هراء يا كلاقيب سلانتها ويرها لصوح ريو كارر عصبنا هلقاته arrinki noocaas ah ee maalinba heer soo taagna ee geedi galka ah ee wanaag ku socday waxaan marqaati karnahay sidee wax ku wadeen inaan kulli wada raacsanay hadaan qurbo joogto hadaan maamulka reer galmudug waxaan raacsanahay fikradde markaas ay wax ku wadeen oo ku mataqaan geedi gali noo geedi galiyeen oo aan isku raacsaneen waxa timid marka ujeeddo waa saddex wajhi ujeeddo loo qaateena ujeeddo wax ku wala يو شيء ده نعسة واحد يبغى شيء ده نعسة واه قريبي وكل حكم مذاح ذا سوماليات سيدان مذاح لقمان نقضوه هدي واحد عن ربع هذا إلى ربين واحد رتان أنا كل ربين مذاح ذا واحد دمعان إني أي نسمغلين هدا دكتور دكتور نسمغلين ودبات
walaaliyaal reer galmudug go'aankoodu waa cad yahay waxayna qaateen waxa mas'uuliyiintooda ay ku bataqaanaa ay ku wajahayaan taas waa tii gobolka iyo galmudug iyo united nations dunyada waxna la ogtahay iyo waxa madaxduna la ogtahay waxaan u soo laabanayaa fartiin aan isfarayno dhammaanteen maxay tahay fartiinta isfarayna waxay tahay in lagu socdo ha seexanin ummadda waxaan ku seexanay dadka mas'uulkan u dhiibanay intay waqtigooda dhammaysanayaan inaan u dayno haddii xumaan la yimaadaanna aan wax farno haddii wanaag la yimaadaanna aan ku garab galno ugu ducayno waxaan ka tacsiyeynayaa xasuuqii iyo baabi'ii iyo dhimashadii iyo barakacii iyo qaxii iyo foolxumada ka taagan waddanka ee ah maalin kastaba maalin ilaahay keeno inaan u fadhino waxyaabaha ah baroordiiq iyo tacsiyeyn iyo wax noocaasa war ninka walaalaha ee naga dhintay ilaahay baa ugu talagalay maalin buu dhimanayaa laakiin inta nool in la daba qabto oo la badbaadiyo oo caqligu shaqeeyo oo nabaddu shaqeyso oo aan ku naaloonno waxaan isku nibi haddaan nahay qurba joogta cod dheer waxaan ku leenahay faragelinta iyo baaba'a ummadda ha laga daayaa loo horseedin qabasho waxaa ku filan haddii wax la qabanayo oo qof la taargadgaraynayo qof la ceybsanayo labadii aan doorannay hawshada ka gabtay yaa hawshooda gabi xaafiya mataqaanaa madaxweyne farmaajo hawshooda ninka gabay waa ka dheregsannahay waxaan leenahay annagu madaxweyne farmaajo billaa calaykum madaxaygii baa tahay odagaygii baa tahay ummad soomaaliyeeda madaxweyne u tahay gobolkan u daah taladiisa u daah jiritaankiisa u daah sharafkiisa u daah ilaahay idinkiis inta naga dhimatay iyo dagaalada socda ilaahay naga fududeeyo inta dhimatayna allah u naxariisto inta dhaawacna allah u bogeedhayo ummadda soomaaliya meelay joogtaba waxaan farayaa dhulka adinkaa iskale adinka soomaaliya adinkeeda hudhan tahay dalka iyo dhulka hala difaacdo dalka iyo dadkaba hala difaacdo diintana hala difaacdo dad diin ku adeeganaya jira waxaan warkiga ku soo dhoweynayaa soomaaliya ha noolaato soomaaliya ha israacdo galmudugna ha jirto ha joogto kan ingiriiska maxamed ciise jaamac jilibay oo caawa casumaadan ay ka dhacday restaurantigan halkan ku yaalla ee riyan restaurant ee maxamed oo milkiilaha ka yahay ummadda soomaaliyeed ee maamul goboleedyada waddankeena ka dhisan jaaliyadahooda caawa halkan isugu keenay iyo jaaliyada galmudug sida aan u nahay ummadda soomaaliyeed maxamed waxaan ku leenahay aad u mahadsan tahay barnaamijkeenii caawa taageerada aan ku taageeraynay madaxweyne axmed ducaale geel laxaafiya sheekh shaakir go'aankii ka soo baxayna intaas ayuu noogu egyahay